walaalo waa dadka waxaan soo qoray waa dad xaasidiin maan waxaan been badan abuu fiican yahay asaana soo hadli doono marka waa been abuur waayahay bal waxaad iga warantaa warkan markuu soo baxay ehelad haddaa tihiin maxaad dareenteen mudane waa in wax khalad weyn nanaga galay oo been ma fiicnanin oo dadkii micnaha aasaas u jeclaa soomaalida insaan looga naxsho dada iska qaadan rabo waxyaabo credit ma rabaan ma naqaano waa wax qalada aan la qaadan karin waayahay laakiin warkaasi weyn buu u baahay xitaa dad mas-uuliyiina soo qoray iyo warbaahino maxaa kaga jawaabaysaan arrintaas marka wallaahi waxaaba samaynaynaa habaasaaba soo hadli doona insha allah dadka see u arkaan laakiin waa in tallaabo laga qaado dadkii soo qoray waxaan rabnaa inaan ogaano meeshay ka heleen waxaan beenta badan waayahay hadda aabba xaladiisa caafimaad waa sidee turkigaa loo qaaday caafimaadkiisa waa sidee aab caafimaadkiisa aada buu fiican yahay walaal checkup un buu sameynayaa xalay ana la soo socday ani asigaas la nimid turki wuu fiican yahay marka waa maxaad dalbanaysaa marka ugu dambeyn dadka soomaaliyeed ee ku dhegeysanayana maxaad oran lahayd waxaan leeyahay dhegeysanaya waxaan beenta been abuurkan oo la rabo qof kasta inuu websitekiisa wax uu ku samaysto yaan la dhegeysan waa wax foolxumaa haddii wax dhahaan anagaaba joogna hadli doono uu soo sheegi doono aabba aad buu u fiican yahay marka qalbiga khayr u sheega dheh shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha walaalo waa dadka waxaan soo qoray waa dad xaasidiin maan waxaan been badan abuu fiican yahay asaana soo hadli doono marka waa been abuur waayahay bal waxaad iga warantaa warkan markuu soo baxay ehelad haddaa tihiin maxaad dareenteen mudane waa in wax khalad weyn nanaga galay oo been ma fiicnanin oo dadkii micnaha aasaas u jeclaa soomaalida insaan looga naxsho dada iska qaadan rabo waxyaabo credit ma rabaan ma naqaano waa wax qalada aan la qaadan karin waayahay laakiin warkaasi weyn buu u baahay xitaa dad mas-uuliyiina soo qoray iyo warbaahino maxaa kaga jawaabaysaan arrintaas marka wallaahi waxaaba samaynaynaa habaasaaba soo hadli doona insha allah dadka see u arkaan laakiin waa in tallaabo laga qaado dadkii soo qoray waxaan rabnaa inaan ogaano meeshay ka heleen waxaan beenta badan waayahay hadda aabba xaladiisa caafimaad waa sidee turkigaa loo qaaday caafimaadkiisa waa sidee aab caafimaadkiisa aada buu fiican yahay walaal checkup un buu sameynayaa xalay ana la soo socday ani asigaas la nimid turki wuu fiican yahay marka waa maxaad dalbanaysaa marka ugu dambeyn dadka soomaaliyeed ee ku dhegeysanayana maxaad oran lahayd waxaan leeyahay dhegeysanaya waxaan beenta been abuurkan oo la rabo qof kasta inuu websitekiisa wax uu ku samaysto yaan la dhegeysan waa wax foolxumaa haddii wax dhahaan anagaaba joogna hadli doono uu soo sheegi doono aabba aad buu u fiican yahay marka qalbiga khayr u sheega dheh
شركات هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسامي ساقيمي دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكار كاكو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادا عصوب إيه لباتان إيشان تسنتي وحا لقادقاي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكاكودها هالك حرمادا بوينت 5 كان لقادقاي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكاكودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo dax boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha ah walaalo waxa waa dadka waxaan soo qoray waa dad xaasidiin maana waxaan been badan abuu fiican yahay asaana soo hadli doono marka waa been abuur waayahay bal waxaad iga warantaa warkan markuu soo baxay ehelada daatiin maxaadar inteen mudane in wax qalad weyn nanaga galay oo been ayaa ma fiicnaan oo kan eh dadkii beenaha aasaas u jeclaa Soomaalida insaan looga naxsho dad iska qaadan roo waxyaabo credit ma rabaan ma naqaano waa wax qalad aan la qaadan karin waayahay laakiin warkaasi weyn buu u baahay xitaa dad mas'uuliyiin ah soo qoray iyo warbaahino maxaa ka jawaabaysaa arrintaas markaa wallahi waxaan sameynaynaa haba saaba soo hadli doona insha Allah dadka soo arkaan laakiin waa in talaabo laga qaado dadka soo qoray waxaan rabnaa inaan ogaano meesha ka helen waxaan beenta badan waye hadda aabaha xaaladiisa caafimaad waa sidee turkiga loo qaaday caafimaadkiisa waa sidee caafimaadkiisa aad buu fiican yahay walaal ay check up buu sameynayaa xaalana la soo socday aniga sigaas la nimid turki buu fiican yahay marka waa aad dalbanaysaa marka ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed ku dhigiisanayna maxaad oran lahayd waxaan leeyahay dhigiisana waxaan beenta been abuurkan oo la rabo qof kasta inuu website-kiisa wax uu ku sameysto yaan la dhageysan waa wax fool xuma haddii wax dhaan anagaaba joogna hadli doono oo soo sheegi doona aadba aad u fiican yahay marka qalbi khayr u sheega dheh shirkadda Hormo Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha